kulanti wacan oo wanaagsan idilehaan tiimba daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij documentary ah oo aynu ku eeg doono taxanaha sooyaalka taariikheed iyo dhacdooyinka la xidhiidha hoyga waxbarashada iyo hooyada tacliinta sare ee jaamacadda Amoud ilaa 8,000 oo arday baa ugu yaraa ka qalin jabiyey halkan oo waxaan barnay barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla mar ahaantaasina halkan idin kala socodsiin doona waa anigoo Ibraahim Cabdillaahi Ibraahim Suxufiya halkani waa mid ka mid ah baraha cilmiga ee Afrikada Bari waana xarunta Jaamicadda Amoud waana hoyga waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka taasi oo muddo ka badan nus qarni isla mar ahaantaasina ku dhow in ka badan 56 sano soo ahayd xarun waxbarasho oo ay dadku u soo tacliin doontaan haddaba ka hor inta aynaan u gudagelin aasaaskii Jaamicadda Amoud iyo welibana macluumaadka kala duwan ee la xidhiidha ka hor ayaa waxaynu ka faallan doonaa nuqullo kamid ah xilligii halkani ay ku suntanayd taariikhda waxbarashada ee Soomaalida guud ahaanba xilligaasi oo ay halkani noqotay dugsigii ugu horeeyay ee hoose dhexe iyo sareba ah ee laga hirgeliyo deegaanada Soomaaliland xilligii gumaystaha Ingiriisku uu ku sugnaa dalka This stone was laid by CRV Bell ORE February 1952 taariikhda halkani ku taallay waa xilligii aasaaska dugsigii sare ee Amoud bishii February ee sanadkii 1912-kii markaas oo uu noqday dugsigii ugu horeeyay ee dugsi sare guud ahaanba laga hirgeliyay dalka kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray baahiyihii kala duwanaa ee adeegga waxbarashada ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida Bariga Afrika iskuulkii Amoud Secondary School loo oran jiray oo ahaa isaga iyo dugsiga sare ee Sheekh labadii iskuul ee waxbarashada dalkan Soomaaliland ay ka aasaasantay waxa kaloon ognahay Soomaaliland dalkan la yiraa wuxuu dow lahaa taariikh wuxuu dow lahaa taxane dheer oo taariikhda ahaa waxa ka waxbarashada ah ila heer secondary school inkasta oo 6 sano kadib oo ku beegnayd sanadkii 1918-kii markaas laga hirgeliyay dugsi sare oo labaad dalka oo laga furay degmada Sheekh ayaa haddana dugsiga sare ee Amoud waxa uu taariikh ahaan ku suntanaa inuu ahaa mid ay ka soo baxeen shakhsiyaadka ugu badan ee taariikhda Soomaalida intooda badani ay waqtigani kaga jiraan baalka dahabka ah ee ay kaga suntan yihiin dugsigaasi oo intii ugu badnayd la sheegay inuu maamule ka soo ahaa Cabdiraxmaan Carte Qaalib ayaa dadkii ka soo baxay had iyo goor waxay yihiin kuwani ku suntan dhinaca tacliinta Soomaalida tusaale fudud ayaa ah in madaxweynaha haatani ee Soomaaliland iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin ay ahaayeen midhihii ka soo baxay dugsigii sare ee Amoud iyadoo sida la xasuusan yahayna inta ugu badan suxufiyiinta ugu caansan Soomaalidu ay gebi ahaanba taariikh ahaan u leeyihiin inay wax ku soo barteen xarunta dugsigii sare ee Amoud Professor Suleyman Axmed Guuleed oo haatani ah guddoomiyaha Jaamicadda Amoud ayaa muddo 7 sano ah ka soo ahaa maamulaha dugsiga sare ee Amoud oo laga soo bilaabay sanadkii 1946-kii waa kani Professor Suleyman oo ka hadlaya taariikhda dugsigii sare ee Amoud markii la furayay Jaamicadda Amoud burburkii ka bacdi waxa khasab noqotay in ardaydii u dhalatay Soomaaliland ee dugsi sare dhamaystay ama kuwii jaamacaddaba ku jiri jiray ee ka kala gaay in meel loo sameeyo taas ayaa keentay baahi jirta oo kumanaan ardaydii secondary school ka baxay kuwii sanadka saddexaad iyo wax ka sarreeyay joogay kuwa jaamacadda fasalka koowaad iyo ka labaadba ku jiray ayaa suuqa soo hogtay qaarkood dabadda waa u yacayn laakiin aqlabiyadda weli waa joogaan marka
هدب اللي جاي ما دو تاريخ ده دبشقي شريعة عمود هالكني وجامعة عمود وحنا الأساسي سنة كي كوني سجال بقول يتطبيه سجال شن كي يدو هاي جامعة ديوجو ريسي جودهام بلقف ريسو ماليلان حسي هاتي وحسي الرسمي أهلوغو دواقي بشي نوفمبر سنة كي كوني سجال بقول يسدد يسجال شن كي مركاسي أولوغو بلابي لحدن عرضي أولوغو فري لبدي كليدو ديوجو ريي أوكلاها كليدة وحبرشدة إيه كليدة كلي إيه مامولك إيه مارين تغنحسيقا مركاسي أو عيكاه الجلي كلين صدح برفسر أو يغو تعلين تهالكني كبلاباي إسلام رحان تاسينا قياستي إلا إيه أفركون أوبوك لصور ديغي حرون تلي بريريغا إيه شامع دعمود برفسر محمد محمود شامع أو لو يقان الديرية وقدوميه كحيجين كشامع دا إيه حليل كددوينها إيه شامع دعمود شامع دا وحال فريري كون يسقال بقول يسقاشني يتطبدي رسميا نو هو بي او بلاونتي كون يسقال بقول يسقاشني سيدي وها ان كو بلاونتي لبا كليودود او معلمين كوباني جوجتي اي تيرا كوبانو الا لخدان ارديا اي كو بلاونتي لبدا كليودو او كلاها كليود وخبرشبا اي كليود بزنسكا kale labadani kulliyadood ayaa udub dhaxaad iyo arkaan adag u noqday guud ahaan ba kulliyadaha dambe ee ka farcamay jaamacadda Amoud professor Abdirahmaan Ahmed Mahmoud oo hormoodka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Amoud waxa la aasaasay markii jaamacadda la aasaasay oo kulliyadda la aasaasay oo ay ugu horeeyay ay bixiso labada kulliyadood ee aan ka bilaabay Amoud waxa ay ahayd faculty oo ah faculty of education iyo business kuleed iyo kuleed aad u walaalana oo kuleed ah oo walaalana ka yimid tahay ee programme aan bixinno waxa ka mid ah koo degree programme iyo law programme koo degree ka waxa soo shaqeeyay shaqada law sanad ugu yaraan ay soo noqdaan ku soo noqdaan jaamacad sidaa ugu yar law sanad oo kale ay upgrade sameeyaan oo awoota ka noqonaya iyo kursooyinka ka dhinaca degree iyo master ee marka degree la qaato sidoo kale kulliyada ay isku daaday yihiin ee maamulka iyo maareynta ganacsiga ayaa noqotay iyaduna mid kaalin lixaad leh ka qaadatay ardayda kala duwan ee wax ka bartay kulliyadaasi professor Cabsamad Ciiga Habane waa hormoodka kulliyada maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Amoud kulliyada aan ka warramo qaybaha kala baxa waxbarashada waa bixisa kulliyad iyo shahaadooyin kala duwan oo taafasa sanad degree ah iyo kuwa diploma ah waxaana kale yihiin departmentada business administration oo lagu kala baxa oo management iyo accounting oo kala baxa finance accounting iyo budget management iyo public administration saddexdaas oo waaweyn diplomada habeenkiina waxaa ka baxa project management diploma project management iyo project iyo public administration taariikhdu ahayd sanadkii 2001 ayaa jaamacadda Amoud waxay hirgelisay kulliyadii saddexaad ee ka hana qaaday jaamacadda taasii oo noqotay kulliyadda daawada iyo qaliinka markaasii oo jaamacaddu ay ku furtay tiro arday ah oo aad u kooban kulliyadda daawada iyo qaliinka ee jaamacadda Amoud ayaa had iyo goor waxay xiriir kala duwan la sameysaa jaamacado kale oo caalami ah oo ka mid yahay xarunta machadka King's College ee ku taala magaalada London ee xariga wadanka Britain iyadoona noqotay kulliyad ay ka soo baxeen arday fara badan iyo dhakhaatiir oo dalku aad ugu tiirsaday professor Saciid Ahmed Walhad waa hormoodka kulliyadda daawada iyo qaliinka ee jaamacadda Amoud waqtiga akadeemiga ah 2000 ilaa 2001 marka waqtigaan bilaabaynay in kulliyadaha aan bilaabaynay haga caafimaadka marka aad eegto dhibaato badan baa jirtay sideedaba waxa shay ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka ayaa ugu qiimo badan shaqo walba la qabanayo qofkii qabanayay haddii aad hesho maareyn ka tagay shaqada qabato marka dhibaato badan oo soo muujiyay mustaqbal madow baa jiray oo marka aad eegto dadka shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya ama dhakhaatiirta
ama ahaata nursinka ama kuwa labanka ka shaqeeyaba aada bay u liitay. Arrinkaas markaa wuxuu keenay in lagu fikiro in la sameeyo meel lagu sameeyo lagu tababaro dadka magaca caafimaadka, isagoo ujeedadiisu markaa ahayd in la soo saaro dad aqoon xirfadeed caafimaad oo sare leh. Sidaas awgeed ayaa waxaan ku dhawaanay markaa markii horese waxaan ku bilownay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Amoud, waxaana ku bilownay 15 arday. runtii waa kulliyadaha kooleejkan ugu dadaal badan markaad eegto jaamacadda Amoud. Markii la sameeyey kulliyaddii ugu horreysay oo ahaa 2001 bishii January, aanu officially isla garanay ee lagu dhawaaqay Marchna isla sanadkaa la bilaabay duruustii, iyo maanta waad aragtaan 6 kulliyadood oo maraysa. Kulliyadaha oo kala kulliyaddii dhakhaatiirta, kulliyaddii kalkaaliyaasha iyo umulisayaasha, kulliyaddii ilkaha, kulliyaddii caafimaadka guud, kulliyaddii laboratory technology-ga, kulliyaddii farmasiyaasha. Sidoo kale sanadkii 2005 ayay ahayd markii jaamacadda Amoud ay hirgelisay kulliyaddii afraad oo noqotay kulliyadda beeraha iyo deegaanka, taasi oo ay ka soo baxeen dufcado kala dambeeyey, isla mar ahaantaasina ay si gaar ah ugu suntan tahay kulliyad adeegsata agabka beeraha iyo welibana qalabka kala duwan ee ay adeegsadaan ardayda wax ka barata kulliyadda beeraha oo qayb ahaan ku taala deegaan ay ka hirgelisay jaamacaddu beeraha ay ka baxda dhirta kala duwan. Ardayda kulliyaddani wax ka barata oo sidoo kale si weyn uga qayb qaata xuska maalinta deegaanka caalamiga ah kuna soo bandhiga jaamacadda ayaa waxay kulliyaddani noqotay mid arday badan ka saaciday dhinaca fursadaha waxbarasho ee ay filayeen. Waa kan mar kale Professor Maxamed Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Professor Diirie oo ka hadlaya kulliyaddani. Kulliyadda beeruhuna iyaduna aad bay u fiican tahay. Horta waa kulliyaddii waxaanan kaaga sheekeynayo dhan isku wada daro jaamacadda Amoud dee kolkii dowladdii siyaad barnaamij dhacday waa jaamacadda oo hiisa la sameeyey wey from kismaya up to here somaliland ma ahayna soomaaliya geyiga soomaaliyeedba hadday tahay wajeeriya hadday tahay jabuuti iyo hadday tahay jigjiga iyo hadday hargeysaba taa waa tii u horreysay kulliyadahan ka sheekeynaynaa waa kugu horreeya uun agriculture kale ma jirin beero kale ma jirin kulliyada beeraha ugu horreysay shinnidii hore waxay tallaabadii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa inay reserve gareeyaan shinnidii ugu horreysay shinnidii ina beeraleyda loo qaybiyo si ayna u lumin oo warshad yar bay halkan ka sameeyeen oo waad aragtay waxay soo saareen muxuu ahaa way kala qayb gareen berigii dhowtoodigii arkayay inay soo bidheen iyagoo qasacda ku jira waa kuwii soo bandhigay ee number one-ka kusoo galay muxuu ahaa jaamacadaha kale ardayda ugu badan ee dhigta waa ardayda koonfurta ka timaada beeraha ee dhulka beeraleyda ah. Sanadkii 2006 ayay ahayd markii labada kulliyadood ee kala ah kulliyadda shariicada iyo qaanuunka iyo kulliyadda kale ee kalkaalinta caafimaadku ay ka hana qaadeen habka waxbarasho ee jaamacadda Amoud, kuwaasi oo qayb ka noqday kobaca iyo korarka ku yimiday tirada ardayda iyo tayada waxbarashada ee jaamacadda Amoud. Markii taariikhdu ahayd sanadkii 2009 ayaa jaamacadda Amoud waxay albaabada u furtay 3 kulliyadood oo ishuwan balse kala jaad ah, markaasi oo ay jaamacaddu daaha ka fayday in gabi ahaanba ardaydii xilligaasi soo gashay loo abuuray fursad kale oo u dhiganta kulliyado kala duwan oo ay ikhtiyaarkooda ku doortaan kulliyadda injineerinka, kulliyadda barashada aaladda farsamada casriga ah ee loo yaqaano ICT-ga, iyo welibana kulliyadda kale ee barashada culuumta cilmiga ilkaha ee dentistry-ga ayaa gebi ahaanba waxa ay xilligaasi ka noqdeen kuwo fursado fiican u sameeyey ardaydii xilligaasi soo gashay jaamacadda. Horta injineerinku
waddanka wada arkaysaa weli ma dhisnaa wuxuu u baahan yahay injineer injineeray u baahan yihiin marka hore ustaad uba wax dhisayay laakiin waxaad aragtay goorma mk ina la dhifsayo muxuu fooqyo dhaadheer fooqyada dhaadheer ustaad ma dhisi karayo injineer bay u baahan tahay waddanka soomaalilan iyo soomaaliya intaan ku noolahayba waxay iminka bilaabeen inay dee dhisi waddanka la dhiso kolka ayaa dhisaya waxaa soo dhisaya injineering halkaas iyagu saameyn badan ku leeyihiin kolkaa shaqadoodu waa iyagu fooqdaaqa weeyaan tan kale ee itdana adduunyada oo dhanba martay waxa u tahay iminka it kolkaa jaamacad aan it lahaynna ma shaqaynayso shaqadana iyagaaba inta badan abuurta iyagaaba inta badan abuurta deni habar iyo habeenkeedna waa la joogaa in badan oo waxa laga yaabaa ka baxday oaan shaqaynayn inay jiraan laakiin intooda badani way shaqaystaan waan gartay rofesore si guud caafimaadka markii hore waad wada taabatay hadda laakiin waxaad jeclaystay inaan maxkamadii hal kuliyadoo ka mid ah oo soo raacda kuliyada injineerinka iyo it-ga waa kuliyad ka tirsan caafimaadka oo mar lala furay marka kuliyadda dentistriga amba ilkaha kuliyadda ardayda barata siday ugu dhiiran yihiin saamayntay dalka ku yeeshee waddanka oo dhan ba kuliyadda qudhahatay ilkahay ka jirta weeyaan waad arkaysaa boorama waxaa jooga intaasoo dhakhtar baa jooga ood aragtay farabadan ama hargeysaba ama muqdishaba intaa laakiin ilkaha inta ilkaha u qaada dhakhtarada ilkahee jooga waa xabad ama waa laba dadkiina way wada ilka laayiin oo qaad baa wada ilka tiray oo anigu aan ku jiro kolka waxa loo baahan yahay kuliyaddan waa kuliyadda noqon doonto ka wada fiican waxaan oo dhan waxay u baahan tahay oo qudhahaata qalab inuu la helo qalabkiina wixii aan karayna waa keenay waxay u baahan tahay oo qudhahaata qofku inuu dhiiranaado oo isagu au iswado markaaba meel iska furto kolkaa wuxuu ahaa dhintasarigu waxay kuliyadda ugu fiican iminka kuliyadan jaamacadda ka waxa ka baxayo oo dhan iyadaa ugu mustaqbal fiican kisako waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degreega ee ay bixiso jaamacadda Amoud waxa kale oo jira barnaamijyo dheeraad ah oo soo raaca oo ay ka mid yihiin tababarka macalimiinta ee loo yaqaano iskoodka kaasi oo gebi ahaanba ay jaamacaddu ku tababarto macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada dalka iyo sidoo kale in sanadkiiba jaamacaddu ay hal mar soo bandhigto dhaqdhaqaaqyada ku salaysan ardayda ee ka baxsan manaahijta waxbarashada oo uu ka mid yahay tartanka koobka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Amoud iyo sidoo kale toddobaadka dhaqanka oo lagu soo bandhigo hibooyinka iyo hal-abuurnimada dhinaca farshaxanka ee ay leeyihiin ardayda wax ka barata guud ahaanba jaamacadda Amoud sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa marka ay ardaydu dhammaynayaan waxa ay helaan fursado kala duwan oo ay ku gaadhaan dabayaaqada waxbarashadooda goobaha kala duwan ee ay ku soo sameeyaan ficilka waxbarasho ee loo yaqaano practicalka oo ay ka mid yihiin goobaha dugsiyada xarumaha cusbitaalada oo uu ka mid yahay cusbitaalka jaamacadda Amoud ee Al-Xayaad iyo welibana hay-adaha dawliga iyo maxalliga kuwaasi oo gebi ahaanba ardaydu ay ku soo tababartaan marka ay ku jiraan gabagabada waxbarashada kuliyadahani sidoo kale jaamacadda Amoud ee gobolka Awdal ayaa waxa ay xidhiidho kala duwan la samaysaa jaamacado caalami ah oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala waddamada Ethoobiya, Kenya, Koonfur Afrika iyo dalka Britain Amoud ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa ay qayb ka noqotay ururada caalamiga ah ee jaamacadaha kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay u aqoonsadeen inay tahay jaamacad buuxda oo ururkooda ka tirsan ururadaasi ayaa waxa ka mid ah ururka jaamacadaha bariga afrika ururka jaamacadaha sunarba iyo welibana ururweynaha jaamacadaha carabta kaasi oo ay ka mid noqdeen ugu dambayntii bishii ogosto ee kan hore 2016-kii waa kan guddoomiyaha jaamacadda Amoud rofeser suleybaan axmed guuleed oo ka hadlaya xidhiidhada kala duwan iyo ururada ay jaamacaddu ku xidhan tahay waxaa intaa barbar socday dadaalka gudaha in jaamacaddu dabadeedna dadaal ka samaynaysay ama ay dad tababar u diraysay jaamacadaha adduunka hawa u badnaadaan kuwa afrikada bari iyo
inaanu shirarka qayb galo xididada soo sameysanayna inta kulba intii aanu ogolaatay ama aanu gaari karo oo aanu ku biiray hore ururo jiray oo ay ka mid yihiin ururka African Virtual University la jaamacada Afrika ka dhexayso xagga webka u badan iyo sunarpa oo urur iyaguna jaamacada ay ku bahoobeen Amoud University ay ku jirto oo Yurub iyo Afrikaba ah bilahan dambana aanu wada xaajoodu noo socday ururka jaamacadaha carabta ay xarintoodu tahay wadanka magaalada Cumaan amaan ee dalka Urdun oo iyagu bishii March noo soo diray wafdi xaqiiqa raadisa oo eega baara jaamacadda Mustawaheega iyo sida ay tahay qiimeyn guudna ku sameeya warbixinta ay geeyeen iyadoo ay ku salaynayaan ayaa haddana waxay soo direen wafdigii labaad oo waxaa la qoray ee hore aan uu gudbinay eenu ka wada hadalnay in nabahaantiisi uu jiro oo waaqaca dhulka uu yaallo oo jaamacadda ay ka jiraan waxa ay soo qoreen oo qiimeynta ay sameeyeen ay mid saxa tahay haddana tii bay dib ugu noqdeen oo ilaa maanta ay baadhiyeen oo kulliyadaha jaamacadda badankoodaba ay tageen qoraalladii ay eegeen marka waxa maanta gallikii dambe ay soo saareen go-aan kama dambays oo ah jaamacadda Amoud inay si rasmi ah ugu biirtay loona ogolaaday lana aqbalay jaamacadaha ururka carabta ee magaalada Cumaan ee dalka Jordan ku yaalla. Kolka haddii si oo kooban oo kale aan kaaga sii warramo Ibraahim, horta waxa xiisa leh oo hal iyo goraale in laga sheekeeyo imika u baahanay waxa weeye programka Bosco Graduate. Markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 2012-kii ayaa jaamacadda Amoud waxay hirgelisay barnaamijka diyaarinta shahaadada heerka labaad ee Master's Degree ama sida loo yaqaan Magisterka, taasi oo haatan isugu jirtay laba barnaamij oo ka kooban ilaa iyo 9 takhasusaad. Qotoga gruubkii shanaad baa ka baxay imika. Horta mid baa kaaga sheekeynaya Post Graduate-ka. Dadkeennu ma rumaysna imika. Waxaad moodaa weli inay rumaysan yihiin dibadda. لكن بالحقيقة كلية بوس كراشويت هو كلية وحوية بروغرام هو ناكسن وقيمة بضن عمود لو سميوية وحال لو سميوية دادكو إنا كفا إذا يستان حالك اي كتاق إلا هايين بقالة داشية مليشية إيو نيروبي إيو يوغاردي إيو اي خرشك العقتة بضن إسكي بحين إسكي هايين أيان professoradii jaamacadda Nairobi University ayaan soo kareysanay, kuwi Kampala University baan soo kareysanay, halkan aan keenay waan u furnay qolo walba programka ay doonaysaan u furnay, waxaan doonaynaa inay dadku updating isku sameeyaan oo ay iyagu dib isku dhisaan oo inay halkii hore iga dhaxalku halkii hore uu kaga joogin. Waxaan doonaynaa cid walba oo bachelorihi inay eeyar iyagoo la xixdoodii cunaya inay masarkana qaataan oo kuwan masarka qaatay ay markaasi sii qaataan maxay PhD oo programyadu sa ay isku xidhaan oo waxbarashadu is xidhiirsato ilaa elementary-ga ilaa PhD inay is xidhiirsato. Hargeysa ka waran macalimaa qaybtaasi ma waxay ku kooban tahay keliya master-ida mise waxa weeye waxay ku kooban tahay master degree ku maadaama jaamacado badan jiraan annagu waxaan doonaynaa inaan kuwada tagay hagaajisino oon ilaashino sumcadayada inaan ilaashino inaan isbaahino meel walba ka furnaan ma doonayno waxaan doonaynaa meeshii looga baahan yahay inaan ka furno. Guud ahaanba jaamacadda Amoud ayaa ka kooban 13 kulliyadood oo isugu jira in ka badan 4 takhasusaad iyo heerka labaad ee master-iska oo ka kooban 9 takhasusaad. Gabi ahaana ardayda ka qalinjabisay ilaa iyo waqtigan ayaa kor u dhaafaya in ka badan 8,000 oo la sheegay in ardaydaasi ay yihiin kuwa isaga yimiday in ka badan 30 meelood oo ka tirsan deegaanada Soomaalidu ay degtay ee bariga Afrika. Jaamacadda Amoud ayaa haatani waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horumarsan dhinaca waxbarashada Soomaalida. Bariga waadiga ay waan kaga sheekeeyo bilowgeedu waxay ahaayeen ilaa 60 arday laakiin maanta waxay marayaan ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo arday bay marayaan waqtigan xaadirka aan taaganahay. Macallimiintu waa 3 macallimiin iyo 4 macallin ayay ku bilaabantay imika waa ilaa 330 macallimiin weeyaan
انت موها كشقيسا ويرا شن بقول الا اللح بقول ايويا شقالها ماشي كشقيا شقالها اوه سي الا كاو سري كل الاسكو درو الا شن بقول ويغاريان الا بشي بقول ايو كنتكون بقول ايو شن ايو لحن كن oo dollar ba yala bishiba la bixiya dhalinyarta iyo waxan qolada badan arkayseen waa productigi amudeed ilaa 8000 oo arday ba ugu yaraa ka qalin jabiyay halkan oo waxan barnay waatay daawadayaal intaasina waxa ku dhann barnaamij documentary ah oo ay ku eegayney taxanaha sooyaalka taariikheed iyo dhacdooyinka la xiriira hooyada waxbarashada iyo hooyada tacliinta sare ee jaamacadda Amoud intaas ayaynu gabi ahaanba ku soo afmeereynaa barnaamijkii documentary gaaha ee ku saabsanaa jaamacadda Amoud barnaamijka waxa idii soo saaray isla mar ahaantaasina halkan idin kala socodsiinayay waa anigoo Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Saxufiya tan iyo inta aan dib u kulmi doono idayl ahaantiinba waxaan idin ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh I'm not a man of God. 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 I'm not a man of God.